xildhibaan mubaarig xuseen maxamed xeeldheer oo ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka jamhuuriyadda somaliland ayaa ka qayb galay munaasibadda qalinjibinta ardayda jaamacadda abaarsatash ee magaalada burco ee xarunta gobolka togdheer xildhibaan mubaarig xeeldheer oo ka qayb galay munaasibaddaasi ayaa isagu si gaara uga hadlay arrimaha waxbarashada iyo horumarka ay u leedahay dhallinyarta jamhuuriyadda somaliland sidoo kale xildhibaan mubaarig xeeldheere hore ayuu uga mid ahaa bahda waxbarashada jaamacadaha somaliland isagoo bara sare ka noqday qaar ka mid a jaamacadaha dalka xildhibaan mubaarig xeeldheer oo arrimahaasi ka hadlayana wuxuu yidhi waxaan leeyahay ardayda dee wixii laydiyidhi waa diine aqoontu ilaahay wuxuu leeyahay qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun maanta iyo maalintii aad dugsiga dhexe bilowdeen ama madrasada bilowdeen isku mid ma tihidin hab fikirkiinna habdhaqankiinna garaadkiinna intuba way korodhay in dalka wuu idiin baahan yahay oo xaaladda ayuu dalka ku jiraa meel xunbay maanta maraysaa abaaraa ka taagan sixirbarraa ka taagan laydhxumaa ka taagan waxyaabo badan baa muxuu xorriyatilqowlkuaa liita marka waxaanu leenahay isbeddel inaad dalka ku keentaan oo aqoontiina uga faa'iidaysaan institushanada jira oo dawladda soo gashaan oo xildhibaanada soo gashaan oo muxuu ahaayay soo tartantaan baa rajaynaya dalkuna wuxuu u baahan yahay isbeddel buu baahan yahay waa cabdiamiin cabdilaahi maxamed telefishinka caalamiga star burco ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee trifree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydyahaaga maaliyadeed